maanta waxaan joognay masjid abubakar sidiiq waxaana meesha ka qabanay xalfad oo lagu caleema furayay oo la furayay madaariis iyo taxfiidul quraan oo nin walaalkanaga oo la yiraahdo doctor cabdiraxmaan xuseen uu sadaqaystay ilaahayna waxaan leenahay asagii waalidkiiba xasanaadkeeda ha gaarsiiyo marka meeshadaan furaynay taqriiban caruur gaarayan 100 ayaa meesha ka dhigtaan taxfiidul quraanka haddana classroom soo dhisay marka waxaan leenahay ummadda soomaalida wax kasta waqti kasta marki aan imaado mashruucyaha wadooyinka igaan fura ka bacdi waa inaan meel diini furo taasna waxaan u danayn in dadka aan ku baraarujino inay caruurtooda madaariista iyo taxfiidka ay geystaan qur-aanka ay xifiyaan diinta la xoojiyo haddii diinta tiirkeeda la adkeeyo dhibaatooyinka bulshada ku diway baabay fidmadaa tegi macsiyadaa tegi ummaddana way midoo midnimay keeni marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihilaa waa inay midoobaan waa inay diinta xog siiyaan waa inay ku daydaan doctor cabdi raxmaan xuseen oo maraykanka ku nool oo caruurtiisa ku soo celiyay magaaladan inay diinta bartaan inay qur-aanka bartaan marka waxaan leenahay haddana waxaan bilownay oo madaariis oo hooyooyinka da'da weyn ay ku bartaan madarasu ibnu siriin madarasu caisha madarasooyin kale oo ku yaalaan bularik iyo bula madiina iyo bula sheekh haddana waxaan maanta ku baraarujiyay waa inaan bilownay madaariis iyo taxfiid aan odayaasha maarata bakoorada wataan ee magaalada joogaan egay salaada quraaca loo kariyo intay magaalada soo adi lahayeen ay raadin lahayeen meelaha shirarka lagu qabto inay fariisaan oo qur-aanka la baro inta qur-aanka aqaanin xadiidka la baro fiqiga la baro diinta lagu baraarujiyo marka odayaasha hooyooyinka dhallinyarada gabdhaheenna wiilasheenna mutacalimiinta ku digaana waxaan rabnaa inaan u jihooyo aan xagga sidii qur-aanka loo baran lahaa diinta loo baran lahaa markaasay bulshadana waxay noqonaysaa bulsho maarata islaami ah bulsho waxay noqonaysaa toosan bulsho ku dhisan qur-aanka kariimka iyo sunnada nebiga salawaatullaahi